بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر هذا يوتيوب شانل كا علمي أونلاين أكاديمي. عين كسر كورس كيني ماكرو إيكونومكس. معايونا أحمد محمد علمي. إيميل كلي قرص وحري كرناوا إيميل كاوي. كورس كان إنتي نودنو. بوغا إن رأينا وبوغا ماكرو إيكونومكس مانكيو كما غادير أو قري قرو قري مانكيو بانولي مركا بوغا ني إديشن إسبادن بولي هاي إديشن هادا نستمعالنا و 8 لكن 10 توالف إلا 10 ويجرا وقتو لكن إديشن كاد دونتو واستعمالي كرتا نوت نسسري إنت إيدو ناركتو كونسبت إسكي يتيري سكواسكم على اللي واحد كوكر دوين مشرو ممكن يوالي قيبوت قيبتين كوشر نايمك واحوي part 2 classical theory the economy in the long run واحد مالينا chapter 3 عشر كمانتين وقادنين انا وعشر كي لحاد chapter 3 chapter 3 وقال لي national income I'm a GDP guy. Where it comes from and where it goes. GDP guy. Dakhligan. Ya soo saara ama hagu ka yimaada. Sidoo kale hagu taga ya kala qaybsada. And arimahaasi waa arimaan chapter kan aynu ku eegi doonaa hadii ilaahay ka dhigo. Waxa la determine gareeyaa output ka ama income ka. Prices of factories of production ka total income ka sidoo distribute kareenayo what determines the demand for goods and services arimaha seen ka hormarno and waxaanu nidi marka adiga qor arimaan seen u fahmno waxa aad u muhiima inaynu maskaxda ku hayno ama si fiican loo fahamsan yahay wax leelado circular flow diagram ka circular flow diagram huwa ka wa sawir ka xuquuqda maamiya markadiyadi markets for factories of production financial market ki market for goods saddexda market household government firms wa economic actors ama players ama agents ka daqali يلعقتو بحكو ريكيسا صدح داس يدو سوقيا دانا لحما ريسا بكا economic circular flow وين كورا منا وحكا مغلوم بينو لي foreign كي foreign sector كي باكا مغل اما foreign market كي باكا مغل و import كي export كي وين قصو قادنا ينو system ينو ودن كانو close لي هاي لعقتي لقارو سوقنا لحما ريسا اسر كي نيو دن بي waxaynu kaga waranay markay in model kan doonayno en allahumma salli ala muhammad inay fahmo sida income kan loo distribute kareynayo ama sida ay u kala qaadanayaan factories of production ki gaar ahaan capital ka analysis of the capital iyo labor ki oo shaqaalaha labadaas oo labada ugu muhiimsan oo factories of production ka si aynu u fahmno waxay kala qaadanayaan ama the share of the income uu qaadanayo capital owner-ka iyo share of income-ka uu qaadanayo dadka labor-ka leh assumption is baynu marka soo qaadayna assumption iska waxaan ka soo qaadayna in misalan factor supply uu yahay fixed baynu factor supply that means capital-ka inuu haysano iyo labor-ka inuu haysanaba inay fixed yihiin aanu hayn wax kordhaya oo badanaya sidoo kale factories of production kiina waxaan ka soo qaadnay in fully utilized yihiin and arimaha seen markii ugu dambeeyay ka warnay ereyadaas ama xarfaha nominal wage ka iyo real wage ka oo dabcan real wage ka measure in unit of output la eegayo inta unit ee uu soo saaray qofkaasi arimahaas
ama xarfahaasna waa xarfaha dhow aynu isticmaali doono, oo nominal wagekuna waa lacag ahaan qofku intuu qaadanayo, real wagekuna waxa weeye waxaynu hadda ku meeshar garaynaynaa inta unit ee uu soo saaray ama outputka uu soo saaray. Mararka qaarkood real wageka waxaa la yidhahdaa qofka lacagta uu qaato, oo nominal wageka suuqa markuu la tago exactly waxay u goynayso ama purchasing powerka. Laakiin kan iminka moralkaynan waxaynu eegaynaa real wageka, waxaynu ku eegaynaa how many units of output oo ii soo saari karaa at that wage. Way, waxaynu markaa maanta u ballansanayn inaynu eegno mid ka mida factories of production-ka demand-ka, yaa demand garaynaya, demand-ku iyo supply-ga, demand-ka factory demand yaa demand garaynaya factories-ka. Waxa demand garaynaya waxa weeye waa firms, shirkadihii. Supply-guna waxaanu dadkii lahaa capital-ka iyo labor-ka weeye supply. Waayo market-kan aynu ka hadlaynaa waa factory market-ki weeye, market for factories of production ku hadlayna. We are not talking about market for goods and services. Okay, market kasta gaarkiisa aynu eegayna. Haddii marka marketka aynu eegayna wax weeye waa factor of production key iyo sida uu kala qaadanaya. Halkaa iska leegiin waxaanu waa equilibrium, that means waxa isleeg factor demand-ka iyo factor supply-ga. That means no excess, no shortage, midna markaba ma jiro, ayaynu halkaa equilibrium-ka. Okay, assume kasoo qaad markets are competitive, in suuqan aynu ka hadlaynaa uu yahay competitive. Competitive market-ku waa maxay? Waa market-ka aanu company-gu saameyn ku lahayn prices-ka, ama ha noqoto factor price, ama ha noqoto goods price-ka, alaabada uu iibinayo price-ka influence kuma leh, market-ka ayaa determine garaynaya. Sidoo kale markuu hire garaynayo ama uu qaadanayo shaqaale ama factories of production ki capital-ki, suuq ayaa jaraya. That means no monopoly ma jiro. Assume ka soo qaad markets are competitive way. Each firm takes WRP as given. W maxay u taagan tahay? Wage. R-na maxay u taagan tahay? Rent. P-na waxay u taagan tahay price. Price of the goods and services. Wage-na waxay waa the price of labor. Arta rentkuna waxay tahay price of capital. Marka saddex labadaasna waa supply-gi, kanna waxaan ka hadlayna waa xaggii demand-ka, alaabtu iibinayay. Waxaan ka soo qaadanayna waxanba inuu suuqu jaro oo aanu company-gu shaqo ku lahayn. Basic idea hadaba, firms will hire labor. Shirkaduhu waxay hire garaynayaan labor-ka. And rent capital, capital-kan way kareysanayaan. In the quantity, qadarka ama cadad that maximize aadka u badinaya ama inta ugu badan keenaya profit-ka. Ujeedada shirkaduhu ay labor-kan u qaadanayaan iyo capital-ka ay u qaadanayaan iyo quantity-ka ay u qaadanayaan wax weeye. Quantity-ka ay qaadanayaan ee labor-ka iyo capital-ku wax weeye halka ta maximum profit-ka soo saarayso. Imise shaqaalaan ayaad qaadanaysaa, imise capital-aad hire garanaysa, wuxuu eegayaa company-gu haddii goor halka u profit-ka badan. But what are those profit maximizing quantities? Laakiin maxay yihiin profit maximizing quantities-ka oo labor-ka iyo rent-ka iyo capital-ka? A firm hires, shirkadu waxay hire garaysataa, shaqaalaysaa, qaadataa each unit of labor, labor kasta oo unit kasta oo labor, if the cost, haddii cost-ku does not exceed aanay ka badan the benefit, manafacaadka ama wuxuu soo saaray. Macnaheedu waxa weeye cost-kii markaanu leenahay waxa weeye waa real wage-ka. Benefitkiina waa maxay? Waa marginal product of labor. Arrimahaasi waa arrimaha aynu markaa ku eegino. Marginal product of labor-ku maxay tahay? Real wage-kana waan soo sheegno, waxaynu yidhi waa output-ka uu soo saarayo. Wage-ka waxaynu ku cabirinaa how many units buu soo saaraya. Okay, marginal product of labor oo xagga dambe aynu ku sharixi doonaa, macnaheedu waxa weeye hal unit oo labor-a markaan qaataba how much output uu soo saaraya. Macnaha haddaan hal qof shaqaaleeyo, how many units output ayuu soo saaraya? Definition-ka, the extra output, marginal product of labor, ama MBL, marginal product of labor, macnaheedu waxa weeye extra output,
that firm can produce u soo saari karo using isagoo isticmaalaya one isagoo isticmaalaya an additional unit of labor, that means hal unit oo labor ah, macnaha hal qof kasoo qaada, hal qof ayuu shaqaaleeyo dheeraada extra outputka kasoo baxaya qofkaa shaqaaleeya lagu soo kordhiyay meesha, holding other inputs fixed, inaga oo fixed ah inaga oo inputiska kale, that means landkii, capitalkii, entrepreneurkii, factories of production kale oo dhan waxaan kasoo qaadaynaa inay yihiin fixed, ismay bedelin. Maxaa keliya aynu bedelaynaa? Hal labor-ku miinu bedelaynaa? Labor-kana how many units binu bedelaynaa? Only one unit. Hal qof oo shaqaalo ma lagu soo kordhinaynaa? Marginal productive labor maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa inta weynu garanayno waa production function-keenii. Production function-keenii wuxuu noo sheegayaa how much output ayaynu soo saari karnaa inagoo isticmaalayna K iyo L. Haddii hadaba aynu esheenna ku darno hal unit, production-keenii hore intaynaan ku darin labor kan halkan unit iyo production kan dambe markaynu hal labor ku darno, differenceiga u dhexeeya xalada marginal product of labor macnaheeduna waa maxay? Muxuu ii soo saaray one labor unit ka aan ku soo kordhiyay meeshu? Outputkaygii muxuu soo kordhiyay? Extra output the firm can produce using one additional unit of labor. The first term on the right hand, this waa kaa weeye markaynu ku hadlayno teeramka tibixda hore ee xagga midigta, is the amount way of output produced, waa amountka outputka la soo saarayo with k units of capital iyo laborkii oo lagu daray hal unit of labor. Intaa aan fahmin maanta, macnaha hal labor of unit markaan ku daro maxaan ku soo saaraya, muxuu soo kordhinaya? Second term kaa kalena wuxuu tilmaamayaa the amount of output produced la soo saarayo k units of capital and l units of labor. Marka k-da iyo l-ka midna aanan wax ku darin intoodii ay yihiin maxay isoo saarayaan? Markan hal unit ku darana maxay isoo saarayaan? Differencekaas waxa lada marginal product of labor. Okay, bal tusaale inu eegina computer xisaabi and graph-na ku samee MPL-ka marginal product of labor. Determine soo saar marginal product of labor at each value of L. Graph the production function. Graph the MBL curve with MB on the vertical axis and L on the horizontal axis. Su'aalaha saalina weydiiyey maxaynu haysanaa? Labor-ku markuu zero yahay, no output. MBL-na waxay not available ama not applicable. That means haddii aanu capital, haddii aanu labor jirin, kasoo qaad capital-ki waan haystaa, land-ki baan haystaa, wixii kastoo dhan waan haystaa, factors of production-ki, laakiin labor-ki waa zero. Can I produce anything? No, you cannot produce. Ma jirto meel ay labadaas ku kala maqan yihiin, capital-ki iyo labor-ku. Marka that means haddii labor-kaagu zero yahay, your output zero. Marka marginal product-kaagina waa zero. Ama not available, but not available way. Lama heli karo. Haddii uu one unit ama one labor aan haysto, haddii output-kaygu uu toban noqdo, marginal product of labor-kaygu muxuu noqonayaa? Waxay noqonaysaa inaan kala gooyo output-kaygii hore iyo markan output-kan aan labor-kii kordhiyo output-ka dambe. Marka labadan haddaan kala jiro, halkaasoo ten bay noqonaysaa. Halkaasi it's going to be ten bay noqonaysaa. That means labadaa haddaad kala jirto, these two, halkaa marginal product of labor waa ten. Okay, haddii marka aan labor-kaygii one unit ku kordhiyo oo output-kaygu uu noqdo 19, output-kaygu baa 19 noqday, what's the marginal product of labor? Waxaan markaa eegayaa output-kaygii hore iyo kan dambaan kala jarayaa. Marka qofkaa labaad, these two unit, muxuu soo kordhiyay? 9 buu ku soo kordhinayaa meeshaydii. You see? Marka hore 10 buu ahaa, markuu hal unit, laba markay noqday 19 buu noqday, kan dambe imisuu igu soo kordhiyay. Marka differenceiga labadan 9 buu kali soo kordhiyay. Haddii aan mid saddexaad qaato, output-kayga hadduu 27 noqdo, what is the extra output ama marginal product of labor muxuu soo kordhiyay kaasuna? Labadan markan kala jirno 27 iyo 19, 8 ba markaa soo baxaya. 8-ki marka waad yaadahay qasad ku haystaa. Sidaasaa markaa labor-keenii markaan kordhino, markaynu kordhino output-kii, output-keenii wuu kordhayaa. Laakiin output-keenu inta uu kordhayo marba marka dambe wuu ka sii yaraanaysaa. Iminka ka afraad markaynu qaadano,
ka afar markay noqdeen 34 bay noqdeen maxaa ku soo kordhay markaa meesha waxa ku soo kordhay 7 ee kaka maxaa ku soo kordhay 7 unit that means marginal product of labor kay was 7 hadii aan more labor aan ku sii doro shan ka dhigana maxaa ku sii kordhay 6 hadaan ku sii doro mid lixaadna maxaa ku soo kordhay 5 baa ku soo kordhisa hadaan ku sii kordhiyo inta aadan 4 baa soo baxay hadaan sii kordhiyo maxaa soo baxay 3 baa soo baxay hadii aan sii kordhiyo 9 ka dhigo shaqaali ka 9aad maxay ugu soo kordhinayaa ka 9aad waxay ugu soo kordhinayaa 2 unit oo kaliya hadaan mid tobnaad qaatana maxay ugu soo kordhinayaa 1 unit buu soo kordhinayaa marka yisi total output kaygu waa kordhaya laakiin marginal product of labor kaygu marba marka dambe waa sii yaraanaysa yisi output kaygu kordhaya laakiin additional unit oo uu soo saarayo the additional labor ka aan ku daraa waa diminishing uu yaraanaya sababta uu yaraanayo waxa weli ku hadli doonaa laakiin first of all waa inuu ogaanaa in labor ka marka aynu badino haddii aynu capitalkana aynaan kordhin ee capitalka fixed ka soo qaadno outputku mar ka dambeeya wuu yaraanaya okay hadaba graf ahaan marka aynu eegno kan marka haddii aan soo saarno waa intii imiga aan sameynay labor-ki outputki marginal product of labor waa inagii had ka shaqaynay average product baa marmarka qaarkood la soo saaraa oo ah masalan hal labor marka aan qaato outputkiisi uu 10 yahay marginalkiisi uu 10 noqdo average product waa 10 haddii laakiin laba labor aan qaato total outputkaygu uu 19 yahay marginal product of laborkaygu waa 9 waa in arkay laakiin 19 kan labadana soo saaray markaan u qaybiyo 9.5 uu noqonayaa you see haddii ay 3 noqdaan 7 bay soo saareen average maxay soo saareen marka min 9 bay soo saareen 4 haddaan ka dhigo 4.3 8.5 ku average ku noqonayaa halkaana waxaynu arkaynaa in average product per worker ku inuu hoos u dhacay marka dambeeya you see 10 9.5 9 8.5 8 7.5 7 6.5 6 5.5 marba marka ka dambeeya waayo average product waxay ku xidhnantay had iyo goor marginal product of labor ka haddii qof kasta imika uu 10 milyan keli lahay average keenu 10 milyan bay wada noqon lahay output keena per worker lakin qofka shaqaalaha celceliska eegno lakin because marginal product of labor ka uu soo kordhinayo each labor unit oo aynu ku soo darnaa baa yaraaday sidaa daradeedna average kina hoos bay dhacaysa graafka marka aynu ku soo warnaadaba graafka marka aynu ku soo dhaysa graaf ku soo warnaa lagu leh production keenna ama output keenna it's like this sidaas uu noqonaya one labor halka eeg waa labor key halkana output keenna waxaanu sawirnaa waa maxay this waa kan output keenna ka haddii aynu ku sameyno graaf oo tirooyinka aynu graaf ku sameyno sidaas uu noqonaya outputkeenna si uu kordhaya uu kordhaya laakiin si uu sii jiifsanaya linear maaha linear toos maaha marba marka ka dambeeya outputkeenna wuu kordhaya laakiin inta uu kordhaya way ka yartay inta markii hore marka waxaa la leeyahay it's increasing way kordhisaa laakiin maxay increase growbaysaa at the decreasing rate marba marka ka dambeeya rate ku kordhaya markastoo aan labor kayga badiyo outkaygu kordhaya laakiin outputkaygu inta uu marba marka ka dambeeya kordhaya way ka sii yaraanta intii kale masalan marka hal qof uu ahaa 10 buu keenay markay laba qof noqdeenna 19 buu keenay si marka uu 3 noqdo 3 heli maayo 7 heliya si marka masalan 3 aan ka dhigo si outputkaygi it's this markii horena maxaa 10 buu keenay kaasuna 19 buu keenay ek shaqaalihi markasta hal baan ku kordhinayaa laakiin outputkaygu intuu kordhaya way kala yartay marka hore 10 buu kordhay marka dambe 9 marka dambe 8 saas uu socnay kan marginal product of labor ki wey u fiirsaad marginal product of labor output kaygu saas uu noqonayaa graaf ahaan
laakiin marginal product fi labelkayga ama MBH iyadu saasay noqonaysaa. You see, kii koowaad qofkii shaqaalihii koowaad toban buu keenay, kii labaad wuu ka yaraaday, kii saddexaad wuu ka yaraaday, kii afraad wuu ka yaraaday, kii shanaad wuu ka yaraaday. Macnaha inta ay ku soo kordhinayaan wasi yaraan declining, declining baa ku imanaya, because marginal product waa niga aragna declining, declining 10, 9 ilaa marka dambe uu noqdo 1 ka u dambeeya ka tobnaad. Gebigiisu wuxuu ku soo kordhiyay meesha hal unit oo kaliya. Okay, that means kawi ka tobnaad muxuu keenay? Only 1 unit buu soo kordhiyay. Kaasi toban buu soo kordhiyay, waynu arkaynaa. Kaasi waynu arkaynaa intaasu soo kordhiyay, maybe 6 ka inuu yahay. Okay, marka decline baa ku imanaya. Marka waxaan halkaa ka fahmaynaa in markasta shaqaale aynu kordhino, haddii aynan capital-kii iyo land-kii iyo factories of production-kii kale aynan proportional intay u baahnay aynan kordhin, aynu shaqaale un meesha ka buuxino, iyadoo masalan maqaaxibaad ka shaqaynaysa, maqaaxibaad leedahay ama restaurant. Okay, waxa weeye restaurant-ka capital-keeda haystay waa kitchen-di, kuraastii, miisaskii, weelkii, waxaas oo dhan. Okay, qof shaqaalaad kiraysatay, qofkii shaqaalii output-kiisi 10 buu noqday, 10 qof buu safe gareeyay. Maybe marka sidan u wadno marka dambe aynu 10 qof shaqaalaha siino, waxa laga yaabaa 10 qof was jiiraya, iyagii baa isxanibaya. Halkaas dibadna ay waxa ka dhacaya jam baa dhacaya, dibadna production-ki wixii baa kuyuu gelaya. Arrimahaas marka kolay waxaan ka hadlaynaa hadii la ka dhigo sababaha keenaya in marginal products for labor keenu ay hoos u dhacdo, laakiin waa wax logic ah. Waxaan hadii aynu eegno output keeni marginal productive labor iyo the production function keeni, haddii aynu soo eegno waxaan arkaynaa production function keeni waa kaa production function keeni bar k bar kaasina waxaan waa fix capital ku fix waxaan dhaqaajinna waa labor. Okay, marka kii koowaad markaynu hal unit halkaas waa zero waa in loogaada, markaynu one labor qaadno marginal productiga uu keenaya waa intaa. Yeah, as the more labor is added, MBL decline. You see, maragtaa? See, markasta oo aynu kordhino labor keeni markaynu kordhino marginal productiga way yaraanaysaa. Marka halkan waxa ku qoran slope-ka sida loo soo saaro. Masal at that point markaan doonayo inaan soo saarno, waxaynu isu qaybinaynaa L ishu intay kordhay, waxaan leenahay output-ku intuu kordhay, this is output waa 10 waynu garanaynaa. Halkanna maxaynu kordhinay? One unit baynu kordhinay, one labor. Marka slope-ka maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa y divided by x oo inta badan, that means slope of the production function equal MBL. Slope-ka production function-ku waa macna slope ka this production function waxa weeye waa MBL ka. MBL kuna waa maxay? MBL kuna waxa la marginal product of labor, that means markasta oo aan kordhiyo labor-kayga how much output ayaa increase garoobaya. Marka hadii aad production function-kaaga aad doonayso inaad hesho MBL kiisa ama slope kiisa aad doonayso, waa inaad MBH soo saarta. Margin slope kana sida lagu helo slope kana waxaan galeynaa waxa waa vertical axis ka differences ka vertical axis ku isbedelay oo loo qabsay differences ka labor u isbedelay x axis ku ama y2 minus y1 divided by x2 minus x1 ama waxa loo oranayaa rise iyo ren oo la isku qaybiyay. Okay, ala kulli hal waxay ku tilmaamaysaa labor ka qofka ugu horeeya intaasuu contribute gareeyay, kii labaad intaasuu contribute gareeyay, kii saddexaad intaasuu contribute gareeyay, sidaasay u soconaysaa kii shanaad kii lixaad. Marka contribution-kan each labor uu keenaya waa declining, way yaraanaysaa. Yeah, as more labor is added, MBL declines. Slope of the production function kuna waa MBL ka. Intaasina waa very important inaad ogaataan. Okay, haddii graph ahaan aad doonayso Excel-ka markaad geyso labor-kii output-ki, MBL-ki, F average productivity graph ahaan hadaad Excel geyso saasu noqonaya.
كائن وسور ككوارك إني كان وات سيم هذه أينو ليبر كي تدمنس مارشن برودكت في ليبر واكن أفريج كنا واكا أوكي غرافان هذين كسورنا يكون ساسين قلنا تدمنس مركو جو رويس ليجين لبدو دو مارشن برودكت في ليبر أفريج برودكتو ويس ليجين واكوان this marginal product of labor ya average ku isligin graph han marka kas thank you ya kas that means marka ugu horeeya labor ku isligin inta dambe laakiin marginal product labor ku hoos bay u dhacsa hoos hoos xoog xoog bay u dhacsa halkan kan ugu xogaa yar stdh marka xagga jinjeerka markii wax aad u jinjeer misba marginal product labor halka wan markii marka u dambeysay 5.5 iyo q dambeeyay tobnaad 5.5 buu noqonay somewhere menas 5.5 for the marginal product of labor to labor demand ashirkeen dambe ayaan ka insha Allah ku igdoona kan maanta halka ino joogo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh